Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Maanta iyo sheeko aad u xiiso badan ayaan jecelaystay in aan idin la wadaago, idin soo gudbiyo. Waa qiso aad u xanuun badan oo jacayla, jacayladuna waliba kala xanuun badane. Qisada aan idin soo wadaa waa qiso laga tiriyay maansooyin oo runtii aad ka heli doontaan. Qisadaasi oo ku dhacday gabar Soomaaliyeed waa Aamina Axmed Yuusuf, iyada oo markaasi idinka warrami doonta sidii ay ku bilaabatay qisadaasi iyo wixii ay ku dambeysay. Waa tahay maanta qisada aan idin wado runtii waa qisooyin ka mid a qisooyinka jacaylka runta ah. In badan ayaad maqasheen cilmi boodheri iyo hodan Qays iyo Leyla, laakiin maanta waxaan idin hayaa jacaylkii oo lugihiisa ku soconaya maansooyin laga tiriyey gabar Soomaaliyeed ayuu ku dhacay. Jacaylkani waa jacaylkii runta ahaa. Qisadii oo dhaba ayay jeclaysatay markaasi in ay idinla wadaagto waa Aamina Axmed Yuusuf, oo markaasi inoo soo bandhigi doonta, inala wadaagi doonta sidii ayada markaasi qisadaasi ay u saamaysay. Aamina, soo dhawow. Waan dhawaa Aamina dhufaysay. Aad baad ugu mahadsan tahay sida markaasi sharafta leh ee aad noogu soo gudbinayso qisada jacaylka ah ee aad uga warramayso sida ay adiga kuugu dhacday. Marka bal si ay dadku inoo fahmaan qisadu si ay ku bilaabatay, bal waxa aad inooga soo bilowdaa haweenkii aad isbarateen, halkii aad isku barateen, kulankii u horeeyey ee aad adiga iyo wiilkaasi idin dhex maray siduu ku yimid? Waad mahadsantahay walaalo. Aniga iyo wiilka waxaan isbaranay 2015 taariikhda markay ahayd. Waan wadaawan jiray amaba waxaanu ahayn dad family ah. Markaas sidaa laajigeed ayuu igu soo bandhigay inankaasi inuu jacayl qabo. Anna aan ku gacan seeray, aan ku yidhi ma nihin dad jacayl dhex maro karo, iga raalli how, ma qaadi karo taa. Markaa waxaa ahayd dhalinyaro isu timaada habeenkii oo wada caweysa oo iska sheekaysta, dabadeedna wuu kaa helo, wuu ku jeclaada. Walaalhaa saasay ahay, waana wadaaweyn jirnay. Markaas sidaa laajigeed ayuu igu soo bandhigay. Annana saan kuu sheegayba dad isku qabiila baanu ahayn ama baan isguursanin. Markaas sidaa laajigeed ayuu markaas igu yimi. Markaa ma qabiil ahaan baad ku diiday, mise waanad ka helin adigu Aaminaay? Walaashay qabiil ahaan unbaan miya ku diiday, wax kaloo dhaliila inankaa kuma. Markaa wuu kaa aqbalo markii aad tidhi isma jeclaan karno, wuu kaa aqbalay? Ha, sidii adigu in buu idaba socday, markii dambena wuu iska tigay markii uu arkay inaan waxba u soo socon. Waa tahay markaa sheekadu markay halkaa maraysay ee aad ku laaday eed ku tiri isma jeclaan karno, muxuu yahay isbeddelka yimi markaas? Walaal ma garan karo. Dee waxaa la yidhi ma qofna ku horre midna ku dambeeya bay yidhaahdaan Soomaalidu. Sidaa laajigeed sanadka bacdi ayuu ila soo darsay aniga. Markaa markii sheekadii uu kuu soo bandhigay Aaminaay, uu jacaylkiisa kuu sheegtay, markay sanad ka soo wareegtay ayaad adiga dib u jeclaatay? Yaan aniga dib u jeclaaday. Markaasaan u bandhigay habeen habeenada ka mida kuuri war qisadii aad sheegaysay anigana way soo abaartay, ma way soo wajahdayba. Oo maxay tahay markaa sababaha aad u jeclaatay? Sababahaan ku jeclaaday kulli isdabeecad baranay, isdhaqan baranay, maxay tahay dad aad si fahmay baanu ahayn. Sida runtii aan wiil aad qurux badan ugu ahaa wiilku. Haye, markaa sidii markii aad ku laaday, laakiin sidii unbaa u wada caweynaysoono isugu imanaysiin? Maya walaashay, waqtiga waan soo kala fogaan. Haye, markaa jacaylkii adigu markaa kula soo darsay, adigibaa inankii dib u jeclaaday. Markaa ma waxaad ku jeclaatay dabeecaddiisa, ma waxaad ku jeclaatay quruxdiisa? Maxaa kuu kalifay markaa inuu jacaylku adiga kugu dambeeyo? Walaalay, quruxdiisa iyo dabeecaddiisa aan isdhaqan baranay, ma isdabeecad baranay. Haa, taasaa igu beertay inaan kulliba hadda aanan kala maarmin oo 4 saacadood inaan soo wada hadallo, aan jecelahay inaan meel kula noolaado ayaan niyeystay. Haye, sheekadii markaa goormaad usoo bandhigtay isaga? Isagana markaa 2016 waan usoo bandhigay sanadkii cusbaa, wuxuu kuuri saasaa jirta. Marka wixii wadaad baan kuuri iminka waan dhadhowahay, haddaad igu tiraahdo Aaminaay kuma qaadi karana, ahlan wasahlan, haddii kalena waxba ima yeesho labada maanta, waayo waan dhadhowahay tii aad tiraahdaaba way tii kale. Marka wixii igu dhahay ma xumo walaalo, haddaad marka hore adigu igu laaday anigu kugu laadi maayo. Marka jacaylku wuu kula qaaday?
جعيل لقاعدس جعيل كيس منقن وحن نقضي إنه يلصوا هاد الله هادنا آن ودي لو مش ربك مقطع أي نقطة شيء كذي سو مركها وحيلة هاي دي مركي وكأركين الأذوق تعيش هاي إن ومركها سيدب وجرتاي أو أذوق ونكورن كروي مايا لكن إستجدين عيسى أنا دبك هاي مية كل مقطع سيدا سيدا سوي يبع مركها تاس دعوينا ما صير بنتري ما صدي ريت ساس بن وقدر قرال توسيدا ما صدي يرد كوب لعبة إسا إنن وحورنا إسا بربر تير كوسي تو هذا النفط كوجو صباح قلبك كوجو سهية سلام تارو قران نفط إذا سدوا قلقة شعيل لمسه شدو سوني وابي كدران سواشا كل هاي سحوة يقعدو سدري جيجي لقلبك هذا صمري كران نفط إذا شيشي كدور سرتين سكيان خوف فرفرين لحد إننا سمها يلا سلوك يحمى كدور سبب تاذا نكاله سلان وقاعد واي سيد بودر درتا يان سير يوس وخي هذا صورتي كهذا قاي فردنا كهذا سلالة يا شعيل لمسه شدو سنيا وابي كدران سؤاشا عن كوري سحوة يا قاضي أو ستر يجي لقلبك هذا صمري كرا نفط إذا ششيا كده وسرتينا سكيان خوف فرفرين لحدين نسمه يلا سلوك يحمى كدور waxa ba ka dhacay markii maansadaasi aaminay aad tirisay maysaga hortiis aad ka tirisay warqad ahaan baad ugu gudbisay ma tagis ahaan baad ugu dirtay sideed ugu gudbisay markaa maansadaasi jawaabtiisu waxay noqotay sheeka aan ku jiido ee jiid hayke oo aan wax de meel ku saleysan ahayn iyo noqotay ta markay noqotay iyo mayana imuu oran waxaana ay moodan marka qulayda tix yar oo aan gaaban ayaan ka tiriyay oo isbal inuu wuxuu ku yiri aanu markaa naftayda sheegayo intayna tixda u gudbin markii maasadaasi uu akhriyay marka wax jawaab ah oo jacaylkiisa uu ku muujinayo ama run ha noqdo marka ama been ha noqdo ee marka niyadadii mabuu dajinin miyaayo wax uu niyadada ku dajiyo oo jacayl oo de kalmado wanaagsan ah uu ku leeyahay aniguna waan ku jecelay xaqiisa mabay kaaga iman miya ee gama iman haba yaraatay taasi maxaad samaysaa adigu markaasaan waxaan riri wiilkan barbaartiyo inta boqolle gees iyo baladkeena joogiyo ka boqoraday ragoo idin waqtigan isbaranu igu beeray caashaqan barkimada la diido kala baqay afqaygo bariye kala xishoodo bala looma yaadhe markii aan bas gaadhay boholyo weyn aan qabo bulshaduba ay aragtaan u banyaashay hadalko u bandhigay warkaygii bay bayna ima oran ballan qaadna ima siin boodari CDC igu baah jacaylku taariikh bayaan liyo bulshooy buug halay qoro tan saasan kaga baxa walaa wuxuu ahaabaan maleenaya kaasi jacaylkii deeq ki cilmi boodari aamine waxba mu jirin de waxba mu jirin walaa qisa la yaab labay qisada soo martay ha in maasooyinkan ka soo burqanaya ma in waxay ahayd maasooyin aad hore u tirin jirtay mise isaga jacaylkiisu ba waxaan oodan ka keenay walaalay waxaan hore u tirin jiray ma jirin jacaylkiisa ka keenay jacaylkiisu ba waxaas u dhayna kaasa kasbay jacaylkiisa kasbay marka mar hadda fariin dirtay oo aad bulshadii fariin u dirtay ma jiraan dad kale oo idin dhaxeeyay markaasi oo idin ogaa labadiinu in sheekiyo jacayl idin dhaxmaray oo ay de aad wada socotaan oo laakiin dibaato yar jirto dad markaasi idin ku dhex jiray oo aad u sheegatay ma jireen dabcan haa walaal way jireen qaar markaas day yiraahda waa sax iyo qaar yiraahdo oo maxaa kaas noqday inaan ka yaree maxay tahay inaad erkay kula dhashay maxaad aan maanta nin hanti haysta hayna ma nin diin hayo la yiraahdo ninkaas waxaad maxaad ku jeclaatay anigiiba waxay noqotay aniga layla yaabo oo lagu dhahdo inaan ka yar maxaa de jacaylka ku galay maxaad ku jeclaatay qofka waxaan ugu jeclaaday in barta aan dib kuugu celiyo dhinacaas een waa islaykeedeen soomaaha oo dad waxa ahaydeen de isku ay jiho oo labadiinu dhalinyaro ahaydeen soomaaha ha labadiinu dhalinyaro ma ahayn in waa tahay marka adiga waxa kula soo gudboonaaday markaasi in de jacaylkii oo halka aad ka aragtay in uu kali kugu noqday oo de isagu wuxuu ku sheegayay wax ka yaraatay waxa ka jiraabaana jirin xitaa markaasaan maaso calaacalo oo di aan lahay ragiba inaan la hadli waayo heeran ka gaaro anigaas saan kay soo sheeka taga ama ninka ila sheekaysta aan dhaho si aan u arko aniga ninkan iyo qabo aan meherso kale heer aan gaari oo aan ninka la hadli karba waayo
محاكمي ده ما صدع ترسي على علكا ما صدع سوحي هيد أنا روح ريك هيلين أداي النفط كوه لودي محان هردك وجو حصوصي محان كادي هريرتا هدنا أي بابا نقطي محيه بشدو إقاضي هل كانت شوك تافوغاتي محا هولاد أبورتي هل بولا هديك قاضة هل استبرك يوضنا هريرا لابتا تشيفتا محان هنا دادا دالكينة هاساوي هذا الكداستي محان كاليغا هنكايغا هرير نو دافن واي الدون كنا واها بيني نفطي دان هداد هالليصي نفسا إيه لندونا أضاها هولاد شعيلكا خباشي إيغو أبوري هاساوي هذا الوناكسن أدا مدو إيغو هبايي إنا أنهوي وضيق ليلو هاوين دبكو أهادو هبين كي ودعوينو أدا هوري إيلا السيستي هان كايغا إنا أنكسييو نفتي دانكو هبايو هرچو غاقا ناتش عليستو أدا إسو كايهو غاشي كالقاع الكي هيرك غاري لان كاقين تادك هيرتي ياد هوسي لنقطة الدون كنا واهبيني نفتي دان هداد هالليصي نفسا إيهي لندونا لول كينا روبكو هوري هورو دوغي بسلاداي هروين كحاهان آيا يدو هود سرلا چوغو هليا يقرشي اقان لي إله شرف دوهي بيي هدية داقا كيكو غارن هدو يسو هانونو اما با هدلا دوان اكسن خاساوا با ميشا كينو إنان هيفو هرچومو وليبا خوري قو حمييو نفتي دادا وخورسيداي الدون كنا واهبيني نفتي دان هداد هالليصي نفسا إيهي لندونا توق داريو عيد هويو رقان هايستاو هرية هاليا يدا لايد كفيدييي كوا حرما هبييي تعليم ترقا هيرقاليي إلاهي حقي سموييي دوني باكوا كلا هقايا أيان كي هودا دايدا هدي الله إيغو كانو نيي هدا لوما هلايو نفطانا أما خوري كرايو وحاسو هاول إي هايستا أما برقا إيغا هرچوغا نفطي دادا وخورسيدي هدون كنا واهبيني نفطي دان هداد هاليسي نفسا إيهي لندونا runtii aamina waan ka jeer cooday gabaygaasi ama maansadaasi aadka u qiirad badan le qof wal oo daawadaana runtii uu ka jeeriri coon doono marka ninka intaas ee waliba tolkaaya ee inaadeerkaaya ee intaas oo calaacala iyo tawaawaca markaasi aad u gudbinaysay maanse aad ugu gudbinaysay kulliba de hadal ahaana marka isku timaadaan aad ugu gudbinaysay isagu markaasi muxuu dareenkiisu ahaa muxuu se kuugu jawaabayay ma bila hadal buu ahaayo muug ka aamusnaa ma wuxuu kugu lahaa anigu jacayl kuma hayo wuu iga dhammaaday muxuu markaa isaga dhinaciisa sheekadu maxay ka ahayd hadar markan walaalay taa u bandhigay wuxuu keenay sheeko arin inuu iila yimaado markuu isku soo wada ururiyo sharciga ka baxsan oo maxaa ka mid ahaa dee walaalayaad buu iska fahmaysaa waxa la hadal wayeel oo guudmare arin sharciga ka baxsan buu markaa isoo bandhigay aniga aamin ahaan markaa runtii qof waliba iska fahmayaa anuuna waan fahmay ujeedadaada dee waxaan diinteennu ogolayn dhaqankeennu ogolayn macnihii dee tol ahaanba dee wayba fool xumaydba inuu markaasi uu afkiisaba ka soo saaro maadaama jacayl idinka dhexeeyey oo dee aad adigu ka filanaysay heer guur maxay markaa taladaadii noqotay macid baad u ashtakootay maxay noqotay markuu hadalkaasi anshaxa ka baxsan uu markaasi kuula yimi markay taa noqotay waxaan haddana sameeyey mid anigu aan naftaydana wuxuu sheegayo ilaahayna ku baryayo isagana aan ku gacan sayrayo oo iswada geynayo marka ma waxay kula tahay aamina marna ma ka shakiday in uu dad kale la socdo oo uu qof kale jecel yahay adigana aanu dee tol ahaan aanu ku odhan karayninow oo uu kaa warwareegaysanayo ha walaashay macaan taa waan dareensanaa